warbixintan waxaan ku eegi doonaa ninkii 50 sano isbitaalka ku jiray isagoo aan wax xanuun qabin. Charles oo qabay suuxdin yar iyo waxbarashada xogaa ku adkeyd ayaa markii ugu horeysay isagoo 10 jir ah tagay isbitaal. Waxa uu u sheegay BBC-da in uu xaflado badan oo dhalasho ah uu ku qaatay gudaha isbitaalka uusan jeclaysan in uu halkaas isaga xabisnaado. Walaashiis oo lagu magacaabo Marga ayaa waxa ay sheegtay in ay u dagaalantay sidii ay walaalgeed ay ugu dagi lahaa meel uu xorriyad u ka haysto ugu dambeyn. Isagoo oo 62 sano jir ah ayuu sanadkii la soo dhaafay gacanta ku dhigay furihii ugu horeeyay ee guri oo isaga oo degan yahay ebedkiis, taas oo dad badan ay aad u la yaabeen. Qoyskiisu sanado badan ayay u dagaalamayeen inuu helo meel xasiloon oo uu ku noolaan karo, sida waxa yiri David Fleming oo ka tirsan hay'adda Ridgemont Fellowship ee ka howlgasha dalka Scotland. Nasiib xumo, dad badan ayaa ku dhaxanimay nidaamkaasi. baaritaan ay sameysay BBC-da Scotland ayaa waxa ay ku ogaatay in boqolaal ruux oo dhibaato ku qaba wax fahamka in ay ku xaniban yihiin isbitaalada ama ay ku nool yihiin meelo boqolaal meel u jirta halka ay qoysaskooda degan yihiin. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib 10 sano oo ay jiraan sharciyo dawladeed oo qeexaya in dadka muddada dheer ku jira xarumaha caafimaad in ay u wareegi doonaan guryahooda. 2 sanadood ka hor dawladda Scotland ayaa waxa ay ballan qaaday in inta badan dadka ay u wareejin doonaan guryahooda marka la gaaro bisha Maarso ee sanadka 2024, balse xog ay heshay BBC-du ayaa waxay sheegaysaa in tirada dadka ku jira isbitaalada ay aad u sii kordhayaan. Iyadoo la adeegsanayo sharciga xorriyadda xogta ayaa lagu codsaday mas'uuliyiinta tirada dadka la dhiban faham xumida ee ku jira isbitaalada, waxaana la ogaaday in ay kor u kaceen 173 ay gaareen 191 sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023. Qofkii gacanta ku hayay Charles ayaa waxa uu sheegay in kiiskiisa uu caddeyn u yahay in qof waliba oo lagu caawin karo in uu bulshada ku dhex noolaan karo. Fleming waxa uu isna yiri qof cajiib ayuu ahaa muddadii uu isaga baxayay meesha, haddana waxa uu si madax bannaan ugu dhex nool yahay bulshada dhexdeeda ayuu yiri. Charles oo ku soo barbaaray Glasgow ayaa waxa uu yiri hadda meeshan rabo ayaan u wareegi karaa, waxaan ka soo qaadan karnaa ayuu yiri maqnaashiyaha iyo sidoo kale in arrintan ay noqon doonto mid ay cashar ka bartaan guud ahaan bulshada. Waxaan jecelahay kalluunka iyo sidoo kale baradhada shiilan, farxad ayaan dareemaa, weligii xorriyad ma helin hadda ka hor ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay in uu dhex joogi doono qolka fadhiga oo uu daawado filmaanta James Bond. Waxa uu haatan u baranayaa sida wax loo kariyo, beerta guriga loo xanaaneeyo, sidoo kalena naftiisa uu u nadiifin lahaa. Walaashiis oo lagu magacaabo Margo McKeever waxay sidoo kale ay sheegaysaa in sanado badan uu u soo dagaalamay sidii ay walaalkeed ay ugu soo saari lahayd isbitaalka oo uu guri joog u noqon lahaa. Waxaan u maleynayaa in tani ay tahay sheeko khiyaali ah, ayay tiri. Waxa ay helay maahan waxa hal habeen igu dhacay. Dad badan ayaa waxay qayb ka ahaayeen, waxayna qaateen 14 sano in la helo ama la ogaado halkaan ku noolahay. Qof waliba waa inuu helaa qof u dagaalama oo hubiya in aan loola dhaqmin si ka baxsan sharciyada adduunka, ayuu yiri dhakhtar lagu magacaabo Sam Smith oo madax ka ah urur caawiya dadka naafada ee ku nool guryahooda ayaa waxa uu yiri waxaan xirmay isbitaallo muddo dheer dadka hayn jiray 20 sano ka hor isaga oo ogeyn in dadku ay ku dhex noolaan karaan bulshadooda. Dowladda Scotland ayaa waxay horey u sheegtay in dowladda hoose ay kala shaqeynayso sidii loo diiwaan gelin lahaa dadka ay dhibaatada ka haysato waxbarashada ama fahamka ee ku jira isbitaalada ama ku nool meelaha boqolaal meel u jirta guryahooda. Waxayna bixisay lacag dhan $25 milyan si loogu caawiyo dadkaas inay u wareegaan guryo ay ku madax bannaan yihiin. Sidaasi waxaa yiri mas'uul ka tirsan dowladda Scotland. Wasiirka arrimaha bulshada ee dalkaasi ee lagu magacaabo Mary Todd waxa uu sheegay BBC-da waxaa naga go'an in aan arrintan xal u helno, balse sida xogtani ay sheegayso way adag tahay in xal laga gaaro, ayuu yiri. Mas'uuliyadda sharci waxay sidoo kale dul saaran tahay dowladda hoose, annaguna waxaan isku dayaynaa in aan si dhow iyaga aan ugu shaqeyno arrintan si xal waara looga gaaro oo dadkaasi ay u helaan xorriyad ay ku noolaadaan si ay waxbarashadooda u sii wataan, ayuu yiri. Dad badan oo ka cararaya waxbarashada ayaa la sheegay inay ku nool yihiin goobo ka baxsan guryahooda iyo sidoo kale isbitaallo, iyagoo marsiyo ka dhiganaya in aysan aadin goobaha waxbarashada. Tan iyo kuleeto dambe nabadgelyo.